بسم الله، السلام عليكم سومالي واني سلامي ميل والبدوني دك جوكتان ان قبل يريد او هبة فارح هيد قبل يريست او شالي سوحي الافدو وناي او يعني ايضا اسكول اسعوتو ان لكدنا بقريناي او لا لأسانا الا شالي شالي دان لرادناي ايا حالي لوسع محالة صو ديغي تقولفك مركا حبكي قبل ان تقولفك لغوكيني tan koowaad oo hadda iga yaabisay walaahi oo ilaa hadda aan la yaabanahay waxa taa ma taqaaneen ee gabadhaas ee dadka afduubay walaahi Soomaaliya kamid ah gaalada ama jareerta iyo keenatirka bilaash aan u qabsanin runt hadii isku sheega gabadhaas in afduubkeedii wax ka dambeeyay Soomaaliya ayaa ku jireen ayadana markay soo miirsato lacal la haday wax soo xasuusato because had gabadha wax dhan ma xasuusata leexta hooyadeed ma taqaano marka ayda inay sheegtana waa macquul in qof goob joog u ahay ayaa ii sheegay imagine in dadkii gabadheen in maamada hooyada dadkii wacaayeen waa gabar Soomaaliyeed leh gabar Soomaali ayaa ah gabadhi qofkii wacaay maamada oo dhahay lacagta meel hebel keen in maxaa laha meel hebel imaaw san yeel intan soo dir telefoonkan ku soo dir gabar Soomaali ay ahayd horta Soomaali ma wala fiicno mana wala xumo oo waa u jeedaan Soomaali inay fiicneen maxaad ka garan kartaan Soomaali waxay ka sameynayaan iyo silcay Soomaali Soomaali markay joogan siilayn isay dadku u laaynaan isay gabdha u xoogaan ee gabdhaha digsiyaalku ugu ridaan soo marka Soomaali way fiican yihiin 100% lama dhihi karo laakiin meel lahayn anima isdhaheynin wadankan Kenya aya Soomaali kala dib u geysaneeso wallahi mar xitaa iskama dhadhacsiinin because qof Soomaali markaan arko ani waxaan dareemaa bo walaalkay ama walaashi waa isdhiiba ani dhanba waxaan waa kala babata meel qof Soomaali iga jirana yani dib ma iga jirbo so gabadhan sida lagu helay maamada waa soo wacay maxaa lagu dhahay qofna adoo ku soo raacin imaaw Grand Royal acted dadka isla yaqaana Grand Royal waa 12 Grand Royal acted imaaw qofna nayu kula soconin soo maamadana masaakiinta way wareersaneed ayda waa fahmi karta qof cunugteeda ka maqneed ilaa inta soo saacadood xitaa gabaarid iskama eegi karin soo way qasbaneed in lala socdo dad ayaa la socda maamad oo gacanta qabanayeen oo jidka goysiinayeen oo marti gabaaridka ilaalinayeen soo maxaa le maama adoo qof kula soconin Grand Royal agteeda ima maamadii dhalinyara la socotay Grand Royal agteeda ay tageen waxaa la dhahay maya Grand Royal agteeda ma joogne in Equity Bank dadka yaqaan Olaf Street Equity Bank agteeda ima wadane bangiga agtiisa ima marka bangiga agtiisa jidka ma aragtay Second Avenue oo aadayo ilaa ma aragtay dhinacas ilaa 6 oo Second Avenue wadada Second Avenue uma aha wadadan kale ayay gabadh gaariga soo istaajiyeenaan le in waana 2 saac iyo 2 saac bar habeenimo 2 saac ay rafay mastali 2 saac habeenimo ahayd so waxaa la yaabanahay Soomaali oo aragtay meesha say ku keeneen gabadhaas oo haddana street light ka dhan uu wada shidan yahay gabadhii intay meesha keeneen markay arkeen dadkii oo soo socdaana way carreen sidee dadkas oo dhan ugu dhex dhunteen aan wa fahmi la ay habowlay waxa way sheekadan sheekam arjee ka sahlan ma aha waa sheekam aragtay hoos lafti marku jirto way waana waxan soo maxa sheekadan dhan oo gabadhan horta hiba ah waxa ka dambeeyay waa Soomaali run ahaantii soo gabadhii qofkii maamada wacay haday Soomaali tahay ee qofkii meeshaas imaa haday Soomaali tahay markii meesha la tagay oo dadkii meesha tageen ee gabadhii saakee gurigooda dharka iskoolka ay xirneed ay kala baxday meesan wadan dirac iyo waxay u galiyeen maaragtay fanaanad dirac ee dharka way ka beddelaan iskoolka dirac iyo fanaanad ay u xireen soo marka sheekada hadda is dhaxwadan oo la sheegay gabadha markii isbitaalka la geeyayna waxa la arkaa la dhahay in la farxumeeyay waa la xoogaa leh ayda ma hadlayso oo wili carabkeeda xitaa hatta afka hatta hal erey hatta wili afka ma kasoo bixinaa leh afka waxa hadii la weydiiyo hatta waxba ma dhihi kartaa leh afka dhana inta isla eg kolay markay dharka ka bedelayeen way xoogeena oo maleeyna because dad oo aragtay gabar yar oo 16 sano jir ah oo kaliyad meel intay wadan dhirka ka bedeleen waa dareemi kartaa waxay ku sameeynaa waxay rawaan ay ka sameysteen marka imagine la Soomaaliye hadaan is ilaalineen Soomaalida xitaa iska ilaalino Soomaali ma aragtay isku haleeyeen hadii waa Soomaali waa walaalkay ama waa walaashay digtoonaa inta digtoonaan kartid gaalka kale xina ka digtoonaan in Soomaalidana ka digtoonaa because maadaama diwa qofki maanta maamada wacay oo lacagta keen dhahay in ay Soomaali yihiin walaa waa calool xumo een marka gabadhaas masakiinta ayna kulay markay ayda aqligeedu soo dogo mise hooyadeed ee markan baaritaanka iyo waxyaabaha hadda socdo oo dhamaada
كلي وانا لو شيء دونا قاب كي معركتي ماشي سلوه كينا يو هدي حسوسن كرتوا واي كلي because in لعب أم بيروينون كنتم كنا عقاتين أوكي نمانة قبلنا ماشي سيسو ديجان ويحوجن ودريم كرت أمريكا ولا حنون كإله هاي سومالي إلى سومالي لا أمريكا أصحابي قاب كسواي ما أنت قاب كهيبة لو هلاي مساكينته إلى عافية إلى يقول جينا يا إن عذر إيه بلاي قبل السيريست كدارنا إيه حوجتان لأهاتو أدي بحوجين